waa kuma codeeyaha dulmani? Waa dad Soomaalilaana, ma aha dad meel kale ka soo guuray. 8 bilood iyo dheeraad bay halka deganaayeen. Codeeyahani ma aha mid ku fakara inuu doonto xil iyo damac siyaasi ah, laakiin siyaasigu inta ugu badan waa midka uu ka helo codka, waa ka uu ku gaadho rabitaankiisa siyaasiga ah. Siyaasigu addaba inta badan waxa uu yahay mid isagu ku jira guri dugsoon oo qurux badan, hase ahaatee dadkan waxa uu ilaabaa maalinta uu codkiisa ka helo. Doorasho kasta waxay naawilaan hoggaankii beddeli lahaa nolosha ay hadda ku jiraan, waana tan iyagoo ay ka hadlayaan arrintaasi. Waan gudnay, waan gurabahalaynay si weyn, baan codkaygu u dhibnay. Maxay hayday saan u lahayn dawladda cusub ha soo baxdo? Maxay hayday habeen iyo maalin dhexan waan u goonay ma garan? Isbeddel inaan keeno ayaan u codaynin oo aan sugaynin. Iminkana waxaan codsanaynaa dee inala tabataabiyo, nala ogaado, hoos nala ogaado, sare nala ogaado. Dad xanuunsan ayaanu haynaa, dad badqaban haynaayo, dad raashinlaba haynaa, dad waxlaba haysanaa. Biyaha yar mooye waxaan meesha ku qabnay iyo suulo mooye ma jirto. Dadkan aad hadda arkaysaan waa dadkii soo saari jiray dhaqaalaha ugu tirada badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanay ahaayeen xoolo dhaqato. Waa dadka uu sida gaarka ugu tiirsan yahay, haddase markay xoolihii ka baxeen waxay isu beddeleen inay noqdaan dadka ku nool nolosha noocan ahi. Waana ta sababaysa ilaa hadda in dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu noqdo mid hoos u dhaca. Muuse Biixi Cabdina waanu habalyeynaynaa, 900% waanu habalyeynaynaa. Dadkii ugu riday weeyaan dadkani habeen walba u guureynayay, maalin kasta iyo dheeli way u lugeynayay. Dadkan maatada jilicsane habeen kasta may soo seexanin. Marka waxa weeye, waxay dadkan u baahan yihiin daryeel fara badan bay u baahan yihiin wax loo qabto. Waxay u baahan yihiin guryo kuma jiraan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan. Waa dad soo barakacay oo reer miyi ahaan jiray, xoolina ay abaartu ka dhammaysay. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda cusub ee iminka bilowga ah inaanu annaguna la jaanqaadno, iyaduna la jaanqaado, waxna la qabato. Hadda waxaa ku jirta yididiilo cusub. Doorka iyo daryeelka ay dowladda cusub ka filayaana waa mid diiwaanka geli doonta. Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Burco.